Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba meel kasoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka idinkaga imanaya xarunta dhexe TV ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana wax soo jeedinaya anigoo ah Cabdillaah Xuseen Maariya. Wararkan idinaynana waxa ugu dooroon gabar qoyskeedii oo ka maqan muddo 18 sano ah ka codsatay TV ga Kalsan in loo baadi goobo ehelkeeda, iyo munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay doktoraysa Aamina Saciid oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka baarlamaanka oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Dhanka kalena waa xaflad heer sare ah oo lagu taageeray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, lagu qabtay magaalada London, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa qurbad joogta uga waramay xaaladda dalka iyo sida looga fadhiyo in jaaliyaddu ay uga qayb qaataan horumarka dalka ka socda kadib xaflad soo dhaweyn ah oo madaxweyne Shariif Sheikh Xasan xalay loogu qabtay magaalada London. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo ku maqnaa magaalada Barbara ee gobolka Saaxil ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay, mid ka mid a mas-uuliyiinta Galmudug ayaa ku geeriyooday magaalo madaxda gobolka Mudug ee magaalada Galkacyo. Wararka caalamka aan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka waddankan Ingiriiska haweeneeda lagu magacaabo Amber Rudd oo sheegtay inay tahay 10 lama ilaawaana dhacdadii foosha xumayd ee ku dhacday wasaaradda caafimaadka qaybteeda NHS tahay cisbitaalaadka waddankan Ingiriiska iyo 8 dal oo kale oo waddamada caalamka ka mid ah. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii fidsan.